horta bilaa erayga la arhaw af maayo bilaa ya la erhay dad oo soomaalida afaf badan yihiin aan badanyihiin lan dad kooba dumar la erhay abwaana dadka inta badan abwaana makiin aqoonsanin telefoonaan ata bal may baa faahfaahin ninkii biyaase fanki abwaanamada ay kiin horeyad abwaanamada baa naxsan bay baa salaam gulu jitteli haytama ma deernin lahaa abwaanamada deero fadaas ma man kooy isaaga la yare man faas abwaanamada deersita deero adamada muddo toban sano labaatan sano konton sano deertu markaas abwaanamada la araga maana ta kooy abwaanamada la yare ibid kaana ma dhigin la yaabna walaaga si markuu aan fanka way baahay kooy fanka dhowr marxaladooda mta dhowr yani badan afar jeed qayb amalo qayb kore madyana bilaaw heesahay heesay qayb talamaad way ka darsaday muusig qayb sadexaad way ka darsaday laxan qaybta afraad way baa ka darsaday jilin qaybta kale way baa ka darsaday inay aanan balqor abwaan aananaga qaybo kale way baa ka darsaday inay aanan muusig aanan qor muusigka way balata ilmo goone ola bardaalata dugsi hoose ilaa jaamacad yalata ana ilaa jaamacada ka deeray muusig barashadii markaas kabacd abwaan lay aragay anamato abwaana lay arreen weligay maarana markuun saasaayta warbadaynaha mari hadda way baanin sheegtay inteed eto abwaan fanaan la xamiista balaas muusikyahan nin sheegu qorta hees intaasiyadan samaytay ereydiiyo laxaanshee muusig sheedalata jarte bal koob mama eh ayahay bal to kamid ahane gobay ereydiiyo iyo lan ka qaaday haddii la tiriyo la arah walaa koob mama laakiin tii adafadaas i wareyso tii adafadaasa hadhakoy kinki koo shaafiye walaa ana suubi may dhunyaho la arah barana ma leeday amay ka baaw dadka ogsanyin inteed abwaan eta laakiin inta badan ma ku warhayn inteeda muusika tuma qorta saasaatow laxan saaro qorta haddii aada saaratay laxanka ima haddeeda qof aan saaratay jara laxan amase muusig untuntii heestaasayti bulshada bal bar jaran ha dadka wabaa qof ana hees iyo laxan aan saaro in la kooyo qof ana hees laxan aan saari maalmaraasha aan dhiibi jaran qof in la kooyo laxan in saar in la kooyo jaran wal hisaaba maama eh laakiin muusikada inta badan ma jarta muusikada muusikada way buuhaa la kaleeyey muusikada garaacintii otomosha salqee badan qolooyin qabiilad badan way kaba madii laka bilaabo oo darbuugada laka bilaabo madii la malkiiji kabanka la kiiji ilaa iyo softwareka wala koob maamaade abwaane heese badan ha qaaday heesaga haddii wehe koobe leer ma ha kooba maayo bal geyka way baa ataaga siyaane amase xoogga saarane hees leerow bilaan maylin daraabe abwaan marka koobaad ereyga bilaan faahfaahin bal ninkibi maasha allah bilaan maylin daraabe horta bilaan ereyga la arhaw af maayo bilaan ya la erhay dad oo soomaalida afaf badan yihiin aad aan badan yihiin lan dad kooba dumar la yare marka balaanta maayo marka balaan wal balaan lanku unta iska balaan bile lanku may inta aan iska balaan bile may inta aan iska hor dhika yalare has balaan bile qof oo has diyaari oo kale oo markaas meele inay usu laka araga fado yaa saas la ere qofka kan kaali inta kan holba inta walba makale ma intaas ka bilaan bile lanku unta mahayna iska bilaan bile yalare mahayna is bibilo waa bilaanta bal bilan final oo macnaa la diyaariyo yalla kuwada magaaga bilaan leero